gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa maanta furay barnaamij ku saabsan sidii shaqo abuuris loogu samayn lahaa gabdhaha dhalinyarada ah ee ku nool magaalada tan muqdisho mar kale nuur siciid tahliil warkan haynoo faahfaahiyo kulankan oo ay ka soo qayb galeen ku dhawaad 150 haween oo ka kala yimid degmooyinka gobolka banaadir ayaa waxaa looga hadlay sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa gabdhaha dhalinyarada ee ku nool magaalada muqdisho kaas uu ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho gudoomiyaha ururka haweenka gobolka banaadir iyo mas-uuliyiin kale gudoomiyaha ururka haweenka gobolka banaadir jawaahir barqab oo ugu horeyn kulanka hadashay waxa ay sharaxday ujeedka barnaamijkan ujeedada loo keenay waxay tahay gudoomiye waayo 70 jir ee ilaa xilligii dowladda maxamed siyaad barbuun caaqaysay oo ay mushaar qaadanayay ee soo baxayso oo wadadii loo taagay oo dhulka caaqayso oo qaarkood ay ku naafoobeen ayaa qaatay gabadha aabashe keenso hooyo haddaan adigu aqoon lahayn hadduu wiilkaaga qabra keen haddii adiga aad dhashana keen hadday gabadhaada dhashana keen haddii aad eedo u tahana keen sababtaan u leenna waxay tahay in qoyskaas hooyadaas meel iyada wax uun ka soo gaaraan inay hesho ayay tahay ujeedadeeda gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane yuusuf xuseen jimcaale madaale waxa uu sheegay in maamulka gobolka banaadir uu ahamiyad gaaran sii doono haweenka waxaan garwaaqsanay dadka mudan inay yihiin gabdhaha habeen iyo maalin soo taagan oo naftooda iyo maalkooda u hurahayo sida gobolka banaadir uu ku hormari lahaa goob kastoo lagu bannaanbaxayo ama lagu muujinayo kalsoonida la siinayo ama lagu diidan yahay antida soomaaliya oo la boobayo ama lagu ogolaanayo horumar iyo wanaag ama looga dagaalamaya lagu doonayo xuquuq gobolka banaadir ka maqan kuwii u soo taagay inaan ayaga u celino guulay noota intaasi waxaan door bidaynay gabdhuhu inay ayuba xaggooda ay ka yimaadaan dadka nuucaas ah si ay uga faa'iidaystaan dadkooda lagu faa'iideeyaan taas ayaan ka door bidnay inaan anagu jawaabka dad kale soo baxno dhanno war laba igu daray saddex igu dar waa haleyga xala tegay horbaxnaaaaqaa duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale ayaa sidoo kale kula dardaarmay bulshada soomaaliyeed inay ilgaara ku hayaan degmadooda sanadkan waxaan soo dejinaa kunig la yidhaahdo saaxib degmadaada hoos u fiiri waa ruux kastay taabanaysaa maxaa qof kasta degmuu degan yahay saaxib degmadaada hoos u fiiri maxaad fiirinayaa marka qashinka yaala fiiri amniga fiiri nabadgelidu ma fiican taha mase ma fiican yaa qalqal gelina u haayo kee meelaha ku gambasho u haayo abartee boorsada wax ku qariyo weyso teeteed baa wadatoo isqarinayso qofkee wax ku ciyaan rabo waa inaad fiirisaa dulkaad qof aad fiirisaa meesha saaka waa ku soo kacday xaggee qashinyaalaa saaka horta gurigaa ka bilow miiskaad wax ku cunto tiishowga aad ku tirtirato ama warnaad ku tirtirato horta ka qaad albaabkaad aad ka soo baxdo qashka hortaada yaal hortaada ka qaad dukaanka aad tagto gelayso wax hortiisa yaal ka qaad mas-uuliyaddaada hoos u fiiri نور سعيد تاليل راديو تي في غرنك سوماليات